waa dhab dalkan in meel dheer laga keenay, waa dhab inaan kulligaana markhaati ka nahay waxa sabarka la yidhaho in soomaali ku yarya. Nin baa waa wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi tilkalayabnu dowla beennaase ani goorme goortee jaariskii goorme soo mara ani goorme liisiina nin ag jooga wuxuu yidhi ilahay wuxuu yidhi laa tuqnatu min raxmat illaahi, raxmat ilaahi ha ka quusqaadan wariga iska baalka. Markaas midna yidhi ina allaha maca asaabiriin. Inta waxaan usoo qaatay waxa waaye wadaaddu waaweyn oo jeega raallahaada waxaan rabaa afar qodob oo isdaba yaalo chronologically isku xiga inaan taariikhda dadka u yaraa bidhaamiyo xoogaa yara xamar ma burburtay inaan u malaynaa haddii labadii sane Cali Mahdi aan iska ogolaan lahayn. Waxaan u malaynaa haddaan Cabdiqaasim dowladdiisii la ilaalin lahayn oo aan atliast mataqaanaa lagu wadi lahaa sida loogu talagalay embagati baanan fadhinin saddex sano 3 years. Haddii markii Cabdullaahi Yuusuf uu yimid iyo Cali Maxamed Geediyo annagana burkaa dhinac ka qaadanay markii ayaga burkan soo baray maogtahay, haddii lasu sabri lahaa laba sana iyo bar ani casmaro ma fadhiyaan. The same thing maanta waxaan soo soconaa inaan dhidhaahno war 4.5 qof kastaa ka cabaadaayo, war in maalin walba doorasho dadban la aado qof walbaa ka cabaadaayo. You never know contan iyo kowd ruux iyo boqoliyo kowd ruux ergada noqonayso qofkuu noqonayo ma garanaysid. Mar haddaada garanaynin qofkuu noqonaayo iyo nooca lagu keenaayo iyo siduu ku imaanaayo qof doorasho kaga imaan karo kaga soo bixi karo xalaala maba jirtaba. Waa ku soo baxna waa ku joognaa waa ku fadhinaa maanta, laakiin haddaan garanoo niri war waxaan u baahannahay in shacbiga wiilka jooga washaaqo, wiilka jooga mataqaanaa raskambooni iyo wiilka jooga mataqaanaa baargaal ha u sinaadaan doorashada Soomaaliya oo codka ha wada dhiibtaan. 3 milyan iyo barba xamar ku nool fiiri Maraykanka 400 million waaye above waxaa codeeyay waad arteen oo maleena 140 million baa codeysa qiyaas oo sanadkan kuwa ugu xoog badan u yahay maantana waa imaanaysalaana ku sheega. Waxaa la rabaa marka 400 million ma codeynin haddaan 20 million nahay oo 4 million 5 million dibadda naga jirto oo inta aan ku joogno haddana caruur iyo haween iyo odayaal usii badan yihiin dad aan codeyn karin oo guryaha looga baahan inay joogaan imisa codeyn karto 1 million bar 2 million 2 million xamar aba laga heli karaaba. Laakiin dowladdu waxay tahay xamar ma ahe tuulo walba waa inaan gaarsiina shacabkeeda inay codka dhiibtaan oo seejada la geeya seeja allah ama kuure u yaqaanada kayi meelaas ka yimaado meel codka lagu rido satuuq lagu rido in la sameeyo. Waxaa la yidhi ma ogol raalli kama nihin war haddaa timeka xalim yare ay qabatay ay tiri waxaan ku sameyn karaa doorashada. Doctor Xalim Ismaaciil waa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa banaan ee qaranka intiina badan waa taqaanaan oo maleena haddii la rabay tiri doorashada dadban waxaan ku sameyn karaa dhowr bilood toosho toosanya okay haddii adigu qof iyo codka naftiisa 13 bilood qaadan 14 bilood maanta waa dhammaan lahayd wax yar baaba noo harsanaabo sooma hadda saas kaga daba jiita beenu labada sana ayga dhammaanto baa arkaysa haddana wiil waa doodeynaa. Marka waxaa fiican almiina kuwa nooga soo diraayo iyo kuwa noo tashanaayo iyo kuwa meelaha fadhiya ka hadlaayeele waxaan rabnaa maalin walba in ay African Union iyo Security Councilka iyo qolo walba oo rabta international partnerska annaga saaxiibadanala inay barnaamijka arrimaha Soomaaliya ka hadlaan hal sheer xasuusinaynaa arrimaha Soomaalida Soomaaliha loo daayo. Waxaan nahay member state of African Union, waxaan nahay member state of United Nations, sovereignty-ga ana iska leh madax banaanideeda gorgortan ma gasho. Shacabigeygu waxay u baahan yihiin ay rabaan in ay noqdaan ay kula shaqaystaan kuna samaysmaan. Adigu haddaa igu kaalmayn kartid facilitation baan kaa rabaay igu kaalmay, laakiin waa ku cambaareena ani gabar ma ka aroosa haya cambaareena xushmada aan isku leeyahay waa xushmaya fiican. Anu waxaan rabaa dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda ana u madax bannaan. Waxaan rabaa walaalahay saaxiibadayda aqoon kuma yara diiniyan iyo maadiyanba wallaahi waxaad barkhaati iga noqonaysaan ninka maanta waxa af ingiriiska lagu yidhaaho Cali Maxamed Geediyo fadhi meesha incitation soo maheen kicint in la kiciyo qofka maanta kicinaya ummadda ee la qori qaata war ma liibaanayo aan kugu liibaanay ii dhiba adiga ama ii dhaawacba oo agoon ilmahaada ka dhig oo ii imow leh xabadda uu tuuro oo islaan ilba agoona shalayba laga dilay afar meel la fadhida madax kaga dhufan doona ilmahaas rajar ay noqon doonaan
dulmigaas ilaahay subxaanahu wa tacaala marna meel ma dhigayo, marna meel ma dhigayo. Waa isnaqaanaa, madaxdeenna qaranka madaxdaanadii bay ahaayeen, shalay bay ahaayeen, beri buu ilaahay ka dhigi karaa. Irsaaqada rabbi baa bixiyey subxaanahu wa tacaala, jagada adigu ma keensan kartid, ilaah baa bixiyo, ku sabar inuu ilaahay bixiyo. aniga cali waxaa noogu dubaysay baasha 18 sano adoo iska sabrayna ulan qaadanana ay waa dilina ma dhihin dad magtaadi wasiirna mani ulan qaadanana walaal lagama baqal waxaan leenahay waraa sabarno sabarka wax noo keenaye quruxdana haysaaro quruxdan heli karo waxaan uga baahanahay qori qaato ama cali geedu maanta qori qaato anigu ma garanayo laakiin hal shay waa lagama maarmaan dadka maadiyana cilmigana bartay diintana yaqaano haddana dhahaayo dalka waa inuu dagaal galaa ilmihiina meeshay jooga waa taqaanaan xaasaskiina meeshay jooga waa taqaanaan adigu haddaad dhaawac noqoto diyaaradaa lagu saaraa waa baxe haddii kale marka horeba carareysaaba wax isku baaba'ayaan waxaa waaye meeshan guriga saan u qurux badan ee maanta aan ku jirno beri laguma jiraayo waxaa gaargacmeeda lagu dhex gadaa dhexdiisa waa idiin sheega waan naqaan horeba unaqaan way dhacday shalay dhacday way dhacday shalay dhacday beri bay dhaceysaa joojiya ha laga joojiyo ummadda in maanta loo horseedo in xabad loo qaato ma rabtaa inaad jaga qabatid gudoomi madaxweyne noqotid waa mar kursi waxay madaxweyne maartaa war laba sana haysataay magarofan qaade raaskamboni kasoo bilaaw waxaa uga baxdaa baderbeyle maalin u beddel kambeyn gal haddaba nagu bilaaw baashaba qaado abeel cadaabta laakiin kambeyn ma galaayo fadhigeera inaan ku qaato waxaaba soo wadaa baarlamaanka ma jiraa tiraadeen waxaan soo wadnaa madaxweyne ban noqonayo niman betin lagu sameyn betin betin ingiriis waxaa lagu dhahaa nin aan la baarin oo sidii maxaa dhihi jiray midigu maxay dhahaan futeer dabadeeda kor loo qaadaa maya dhihi jiray baa soo arintaa magarada ilaa la kala fiiqo oo la caddeeyo ninkan tuug miyuu ahaa mise ma ah waa inaan caddaynaa dadaa guryo ka dhisa meeshan dada habeen keliya 10 milyan 15 milyan bixiyey ma qaadan karno inaan haddana aad tiraahdo waxa usoo noqonaa lacagtaas inaan qaato mar labaad oo haddana ummadda aan kula dagaalamo hada ma haysay ma soconaysa ma ogolaanayna ma ogolaanayna ma ogolaanayna waa dhab dalkan in meel dheer laga keenay waa dhab inaan kulligaana markhaati ka nahay waxaa sabar kaliyada in soomaali ku yariya nin baa waa wuxuu yiri ilaahay wuxuu yiri dalkala yamnu dowla beennaase ani goorme goorte jaariskii goorme soo mara ani goorme liisiina nin ag jooga wuxuu yiri ilaahay wuxuu yiri laa tuqnatu min raxmatillaahi maxamed ilaahay ha ka qoos qaadan wariga iska baarka markaas midna yiri ina allaha maca asaabiriin inta waxaan usoo qaatay waxa waaye wadaaddii waaweyn jeega raallahaada waxaan rabaa 4 qodob oo isdaba yaalo chronologically isku xiga inaan taariikh dadka u yaraa bidhaamiyo xoogaa yara xamar ma burburtay inaan u malaynaa haddii 2 sano ee cali mahdi aan iska ogolaan lahayn waxaan u malaynaa haddaan cabdiqaasim dowladdiisii la ilaalin lahayn oo aan atliis mataqaanaa lagu wadi lahaa sida loogu talagalay in bagaati baana fadhinen 3 sano 3 years haddii markii cabdullaahi yuusuf uu yimid iyo cali maxamed geediyo annagana burkaan dhinaca ka qaadanay markii ayaga burkan soo baray moogtahay haddii lasu sabri lahaa 2 sano iyo bar anig casmaro ma fadhiyeen the same thing maanta waxaan soo soconaa inaan dhadhaahno war 4.5 qof kastaa ka cabaadayo war in maalin walba doorasho dadban la aado qof walbaa ka cabaadayo you never know 51 ruux iyo 101 ruux ee ergada noqonayso qofkuu noqonayo ma garanaysid mar haddaada garanaynin qofkuu noqonaayo iyo nooca lagu keenaayo iyo siduu ku imaanaayo qof doorasho kaga imaan karo kaga soo bixi karo xalaala maba jirtaba waa ku soo baxna waa ku joognaa waa ku fadhinaa maanta laakiin haddaan garanoo niri war waxaan u baahannahay in shacbiga wiilka jooga washaaqo wiilka jooga mataqaanaa raskamboni iyo wiilka jooga mataqaanaa baargaal ha u sinaadaan doorashada soomaaliya oo codka hawada dhiibtaan 3 milyan iyo barba xamar ku nool fiiri maraykanka 400 million waaye above waxaa codeeyay waad arteen oo maleyna 140 million baa codeysa qiyaas oo sanadkan kuwa ugu xoog badan u yahay maantana waa imaanaysaa laana ku sheega waxaa la rabaa marka 400 million ma codeynin haddaan 20 million nahay oo 4 milyan 5 milyan dibadda naga jirto oo inta aan ku joognaa haddana caruur iyo haweeni odayaal usii badan yihiin dad aan codeyn karin oo guryaha looga baahay inay joogaan imisa codeyn karto 1 milyan bar 2 milyan 2 milyan xamaraaba laga heli karaaba laakiin dowladdu waxay tahay xamar mahe tuulo walba waa inaan gaarsiina shacabkeeda inay codka dhiibtaan oo seejada lageeya seeja allaha ama kuuray u yaqaan adaka kenyi meelaas ka yimaado meel codka lagu rido satuuq lagu rido in la sameeyo
waxaa ma ogol raalli kama nihin war haddaa taimka xalimyara ay qabatay ay tiri waxaan ku samayn karaa doorashada doctor Isa Xalime Ismaaciil waa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka intiina badan waa taqaanaan oo malaynaa haddii la rabay tiri doorasho dadban waxaan ku samayn karaa dhowr bilood toosho toosanya okay haddii adigu qof iyo codka dartiisa saddex iyo toban bilood u qaadan afar toban bilood maanta waa dhammaan lahayd wax yar baaba noo harsanaaba soo ma hadda saas kaga daba jiita baynu laba sano ayuu dhammaantoba arkaysa hadda wiiloo doodayna marka waxaa fiican almiina kuwa nooga soo diraayo iyo kuwa noo tashanaayo iyo kuwa meelaha fadhiya ka hadlaaya leh waxaan rabnaa maalin walba in ay African Union iyo Security Councilka iyo qolo walba oo rabta international partnerska annaga saaxiibadanalaa inay barnaamijka arrimaha soomaaliya ka hadlaan hal sheer xasuusinaynaa arrimaha soomaalida soomaaliha loo daayo waxaan nahay member state of African Union waxaan nahay member state of United Nations sovereignty-ga anaa iska leh madax banaanideeda gorgortan ma gasho shacbigeyga waxay u baahan yihiin ay rabaan in ay noqdaan ay kula shaqaystaan kuna samaysmaan adigu haddaa igu kaalmayn kartid facilitation baan kaa rabaa igu kaalmay laakiin waa ku cambaareena ani gabar baan kaa aroosay hay cambaareena xushmadaa la isku leeyahay xushmaya fiican ana waxaan rabaa dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda ana u madax bannaan waxaan rabaa walaalahay saaxiibadayda aqoon kuma yara diiniyan iyo maadiyanba wallaahi waxaad barkhaati iga noqonaysaan ninka maanta waxaaf ingiriiska lagu yidhaaho xali maxaa geedaa fadhi meesha incitation soo mahayn kicinta in la kiciyo qofka maanta kicinaayo ummadda eele qori qaata war ma liibaanayo aan kugu liibaanay ii dhiba adiga ama ii dhaawacba oo agoon ilmahada ka dhig oo ii imow leh xabadda uu tuuro oo islaan ilba agoona shalayba laga dilay afar meel la fadhido madax kaga dhufan doona ilmahaas rajar ay noqon doonaan dulmigaas ilaahay subxaanahu wa tacaala marna meel ma dhigaayo marna meel ma dhigaayo waa isnaqaanaa madaxdeena qaranka madaxdaanadii bay ahaayeen shalay bay ahaayeen beri buu ilaahay ka dhigi karaa irsaaqada rabbi baa bixiyay subxaanahu wa tacaala jagada adigu ma keensan kartid ilaah baa bixiyo ku sabar inuu ilaahay bixiyo aniga cali waxaa noogu dubaysay baasha sideed sano toban sano hadda waa iska sabro yidhaa ulan qaadanaynaa waa dilinaa ma dhihi mogtaadi wasiirna ma nihi ulan qaadanaa walina lagama baqal waxaan leenaa war aa sabarno sabarka wax noo keenaaye quruxdana haysaano quruxdan heli karo waxaan uga baahan inaa qori qaato ama cali geedu maanta qori qaato anugu ma garanayo laakiin hal shay waa laga maarmaan dadka maadiyana cilmigana bartay diintana yaqaano haddana dhahaayo dalka waa inuu dagaal galaa ilmihiina meeshay jooga waa taqaanaan xaasaskiina meeshay jooga waa taqaanaan adigu haddaa dhaawac noqoto diyaaradaa lagu saaraa waa baxe haddii kale marka horeaba carareysaaba wax isku baaba'ayana waxaa waaye meeshan guriga saan u qurux badan ee maanta aan ku jirno beri laguma jiraayo waxaa gaargacmeeda lagu dhex gadaa dhexdiisa waa idiin sheega waa naqaan hore ma naqaan way dhacday shalay dhacday way dhacday shalay dhacday beri bay dhaceysaa joojiya ha laga joojiyo ummadda in maanta loo horseedo in xabad loo qaato ma rabtaa inaad jaga qabato gudoomi madaxweyne noqotid waa mar kursi waxay madaxweyne maartaa war laba sano haysataa magarofan qaade raaskamboni kasoo bilaaw waxaa uga baxdaa baderbeyle maalin uba dal kambeyn gal haddaba nagu bilaaw baashaba qaado abeel cadaabta laakiin kambeyn ma galaayo fadhigiga inaan ku qaato waxaaba soo wadaaba baarlamaanka ma jiraa tiraadeen waxaan soo wadnaa madaxweyne ma noqonaayo niman betin lagu sameyn betin betin abgiis waxaa lagu dhahaa nin aan la baarin oo sidii maxaa dihi jir remidigu maxay dhahaan futeerdamadeeda koraa loo qadaa miyay dhihi jir baa soo ma garan ilaa la kala fiiqo oo la caddeeyo ninkan tuug miyuu ahaa mise ma ah waa inaan caddaynaa dadaa guryo ka dhisa meeshan dadaa habeen keliya toban milyan toban shan milyan bixiyey ma qaadan karno inaan haddana tiraad waxa usoo noqonaa lacagtaas inaan qaato mar labaad oo haddana ummadda aan kula dagaalamo haada maayse ma soconaysa ma ogolaanaynaa ma ogolaanaynaa